waxaan ahaa anuu markii hore in Hargeysa joogay nin xidhan baan ahaa Hargeysa gudaheega markii aan joogay jeel baan ku jiray laakiin markii aan halkan soo galay waxbarasho wanaagsan baan ka helay indhaha ayuu furmay waxna maan qori jirin waxna maan akhri jirin waxaan mahad weyn u mahadnaqaya jaamacadda Badr waa maalin aan isleeyahay iska daa Soomaaliland Afrika oo dhan ayay wax badan ay runtii u tilmaamaysaa barnaamijkan waxaa ka wada shaqeynayay jaamacadda Badr iyo wasaaradda cadaaladda laakiinse ammaanteeda waxaa iskala xukuumadda oo hormoodu ku yahay runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi ugu horeyn waxaanu sameynay qiimeyn assessment research caadi ayaanu sameynay arday kasta wuxuu rabay inuu barto iyo wuxuu danaynayay ayaa researchka lagu soo saaray maanta ardayda halkan fadhida oo ah tiradooda ay tahay 132 arday waxay ka qalin jabinayaan qaybo kala duwan kow waxay ka qalin jabinayaan post graduate diploma educationka ah ardayda labaad ee maanta iyagana baxaya qalin jabi waxa weeyaan ardayda ka baxay farsamada gacanta waxa kaloo maanta fadhiya ardayda ka qalin jabisay akhriska iyo qoraalka iyo xisaabta iyo carabida oo basic educationka waxa fadhiya runtii arday ka qalin jabi luqadda carabida waliba ka gaadhay heerka diblomada sare ayaa meeshan fadhiya waxaa iyaguna runtii fadhiya arday baseki shareecada dhiganaya oo iyaguna shareecada islaamka basekeedii wada ayaa halkan fadhiya mahadnaqu maalintan duulin ka jeediyo jaamacadda Badr ee u soo dhiirtay inay baqiranaysaa in arintaas soo bandhigto iyo ciddii garanaysaa wasaaradda cadaaladda hay'ad ay ku garbagashay si weyn bay ii farax gelinaysaa inaan kaga soo qayb galo halkan qalin jabintiina waxay tahay taariikh ka mid noqon doona taariikhahayga laakiin aan anigu samaynin ee ay samaysay jaamacadda Badr waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay kuwa hadda ku jiraay ay ku fikirayaan too anagu maxaa kaa reebay inaad halkaa fadhiisato waa jid la jeexay ay Badr jeexday weeyaan kelmado uguma mahadnaqi karo iyaga iyo madaxweynaha iyo dowladdan xisbiga kulmiyaha ka koob inay taa iyagu fududeeyeen waxaan aada ugu mahadcelinayaa barnaamijkan ciddii hormoodka u ahayd wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland jaamacadda Badr oo nagala joogo gudoomiyihii jaamacadda Badr mubaarig aar mubaarig wuxuu jaamacadaha kale ee dalka uga dheereeyey waa nin dhalinyaqaana waa nin sharciga bartay sababtaasa kaliftay inuu hormuud u noqdo baahda cadaaladda ama jaska ama dadka maxaabiista ee dhaqan celinta lagu sameynayo inuu hormuud ka noqdo waxaa ilaahay mahad idiina ina maanta idinkoo jeel ku jira inaad fursad u hesheen oo waliba xaq ah marka maanta haddaad tacliin hesheen ilaahay mahadi idinkuna inaad dadaashaan ayaa meesha ku jirta mahadnaqaan waxaan u horeysiinayaa ardayda qalin jabinaysa ee gartay inay fursadooda ka faa'iidaystaan degsiimooyin intaasoo tira oon iskuul lahayn baan maalin walba sheegnaa oo niyadeeda ay ku jirto inaan iskuullo ka dhisno sanadkan imika dhammaanaya waxaanu dhisnay 100 iskuul waxaa haddaba aanu ku darsanaynaa markii horaa noogu jirin xarumaha toosinta marka taliya iyo wasiirkiiba waxaan leenahay xarun kasta dhul u nasiiyeedu maxaa dhul haddaan nasiin kari weydaa oo tiraadaan fooqan ka dul dhisa iskuul jaamacad lagu dhigto tafsiirka lagu dhigto wax walba lagu dhigto buwaagti macalimiin xitaa inaanu keenno de Badr baynu u hogaaminaysay Badrna ay horseedka ay noo ahaato waa maalin farxadeed maalin qiimo badan weeye maalin aanu kala soo qayb galay waa naga mid ah oo runtii sabab kastay kusoo galaan ha jirtee qadar ilaahay ku yimi xabsigan Hargeysa oo maanta ka qalin jabinaya waxbarasho kala duwan oo saa la soo sheegay qaatay heerka koobeed jaamacadda iyo heer labaad jaamacaddaba qaatay qaarkoodna waxbarashada asaasiga ahayd iyo diinta iyo qur-aanka iyo carabida ay barteen waxaan dhammaan ugu horeyn ugu hambalyeynaya shahaadadaha ay qaadan doonaan iyo farxadda aan la wadaagayno waan ugu hambalyeynayna waa maalin taariikhiya waa maalin weyn waa maalin qiimo leh waa maalin aan hore inoo soo marin oo aan ka dhicin dalka Soomaaliland intuu dowladda ahaa ama aan ka dhicin dowladaha Afrika in 132 maxbuus oo heer kasta oo jaamacadeed isugu jira ay qalin jabiyaan hambalyo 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 baan idin leeyahay waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Badr oo ugu horeeya gudoomiyaha jaamacadda Badr Mubaarig Axmed Aar waxaanu wasaarad ahaan ballan qaadaynaa waxbarashadan socota ee aynu maanta ka qalin jabinayno inay sii socon doonto iyo in aanu gaarsiino dhammaan jeelasha dalka waxaanu iyaduna ballan qaadaynaa
انتينا وحبرتي هي انتينا دقك يدو هجاجي هي انتينا شيوخ ذا النقطة هي انت قرآن كحف الضيبة إن عن أضدنا وسارد عدالة دهان مدحوينها كبرنا وشغنا خردنا إلا عفية إن الله انت دقك يدو هجاجي فرهين تما أنت هل كنا كجد بينا يا وحوية اتكستا أو مدرسة بالي لنا وآمن سنين شالك إن عقابي كشرتو إن حقوق ضرها كشرتو إنه شالكوا مال لوصل عيي هاي إن هل كان كذا وضان إن ده هو أركان شالكوا إنه هاي مال وحلا قبرتو مال لقى قلين شبيه مال ضد مستر كصباحان هو باشولار كصباحان هو قرآن كحفظان كصباحان وحلو هذا يقدر تقوم هذا علينا يا مركورة كان عدا نصيصي كورسوين كان بدر يونيفرسيتي والله قال لفظي يقول اسم هذا علينا لاو day halkaan iska fadhii lahayn ee aru shax iyo maxaa la dhuuyo waxa yar iska ciyaari lahayn waxaanu ka faa'ideysanay waqtigi oo aanu marka hore shanta cibaadadu in baanu haysanay intii kale iska fadhinay ayaan ku darsanay in aanu wax barasho gelino marka wax barashadii ayaa maanta soo gaarsiisay in aanu qalin jabino qaybta farsamada iyo electricianka ama iyo qaybinka fara badan ee kalaba waxaan leeyahay dhalinyarada magaalada joogta waan hadayda waxba ku haynin xaga waa halkana uu culuunti taalaayo nasashada macabiriska dadka ka yara qaldan yahay halkan kaalay uu leenahay kaalay halka wax ku barta wali sidan oo waxa weyn alaabahan dhan oo la siiyay iyo alaabahan dhan oo la keenay wala UN kan uma keenin marka waxa weeyaan dalki isku filnaashuu gaaray oo jaamacadii beder jaamacadii way ka soo baana qaaday waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo xaqiiqatan markii la doortay inta uusan kursiga ku fadhiisan ka hadlay maxabiista waad ogeydeen oo markii ramadaantii waasiga 4 noo sameeyay halkan lagu afuray marka waxa muuqatay markuu kursiga ku fadhiisanay ilaa maanta oo aan jaamacad ka qalin jabineyno in uu maskaxdiisa ku jirtay maxabiistu isla markaana sabab u ah in maanta xafladaani dhacdo uu sabab u yahay si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa jaamacadda Badar oo xaqiiqatan ahayd fursada koobaad ee na soo martay anigu tusaale ahaan waxaan xiranahay 16 sano iyo dhowr bilood 2004 la soo xiray anigoo aad u yara la soo xiray ilaa maanta waan xiranahay anigoo isku buuqsan oo xaqiiqatan xaalkayga Ilaahay garanayo ayuu mubaarak arno yimiday markaas wuxuu noogu bishaareeyay inuu jaamacad aan halkan ku dhiga doono maalinta wixii ka dambeeyay waxaan dhihi karaa maan xireen xaqiiqatan markay wax wax barashaa ilaayeen waa mar wax weyn qaybinaya waa mar istilayaan waa mar wax kala sameynayaan markay wax barasho jirto nin wara wuxuu ku fikiraya wax barawada wax bartay meesha kala qaado maktabadana waa qayb kamid ah runtii oo la roo qofka maxbuuska inuu isku bedelo oo runtii anagu suurtagal noomay noqoteen hadii aanan heli lahayn taa kulanta caawinta muxuu ahaayay in wasaaradda cadaaladda